مدحوينها كمورية الصومالي لأن مدير موسى بيح عبدي أي كل المهد علينا لقاطي حمناها جدي الكوميشن كدورشوين كقرنكا إيسور تجليه دورشوين كسكوسيت كان إيه قلياشة وكيلة ديت ديجانكا إيه كوبي صدق كي بشي مي إيه سنة كلا بدو كون إيه كوبي لبعتنك كقب صومي جدهم بديجان ده كلا دون إيه دلك كمورية الصومالي لان جدي كدورشوين وحنا دكوي عندنا مانت إيران ودي كم هاد نخرو أنا أقول هذا يا أفكا قرنكا رمان أمد رير سومالي لان إنا إذا كما هذا قيسو سيدي وناك سنيد إيا دورشة ماموشة وحن إذا كما هذا قينا وقرن كينو دي كما هذا قيا لباتا دي سوچيتكي ورايسكي إن تاليكا إيا دور ورادكتين إيا إن تدكي براتماعي سيالكا بغول كنوا لما أنتو كي صوبحي iyaki aanay tirintu tarugu soo baxay gaariba ay raali ka ahaayeen garsoorka asmayseen isaa u shaqaysay waa wax ilaahay lagu mahadiyaa idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idin ogi meel joogtaanba waxaana muujisay xilkasnimo aaminaad iyo hawl karnimadkii hore ee lagu baqay markaa ka baydheen oo maxaa sameeyseen waxa tiraahdeen goobta halagu yiri si aan mushkilad u weynaan xukuumad ahaan waxaa ay xisbahaan waxa lagu goosan in shahaado sharaf in la siiyo mudane muuse biixi abdii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa umahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomida doorashooyinka isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland ka qabsomay ku asoo sumcada Soomaaliland kor u qaaday waxa kale oo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toos ah iyo si dadban in doorashada asir gasho oo koow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha labada hay'adood waxay xoog iyo xoog u galiyeen dadaal inta galiseen in ka badan in doorasho asir gasho waxa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa banaan ee qaranka oo u shaqeeyay si wadanimo yacni Soomaaliland qof kasta kontribuushu geystay waliba wacyigelinta waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalahi ka shaqeeyay doorashooyinka waxaan u mahadnaqaynaa xisbiyada qaranka ee mucaaradka xisbiyada mucaaradka laakiin anaguna kulmi ahaan iyo xafadaha waxaan ku dadaalay inaanu xisbiyada ku qarcino waxa doorashadaas inaan dhexno tahay iyagana ku qarcay waxaad ka garanaysaan waxa la wadirayay fariin isku mid ah ay xisbiyadu dirayay waxaan u mahadnaqaynaa cod bixiyayaasha waa jirbigii soo maray dalka oo dhan ku tagaba ay garan waayeen madad ciid karayo oo ciid dabaal degaya mise waa dad doorasho galay saf lagu wajiyo saddexdii xisbiya waa isku mid ah yar waa xiraa lagu maday waa bisir shicibkeena iyagana waa mahadaqayna waxaan u mahadaqaynaa cid kasta oo ay naga taageertay dhaqaale talo moral duco dowlad kasta shicib kasta qof kasta ha gaadho waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsaday in la ururiyo xog macluumaad oo lagu diyaarinayo duruusihii laga bartay doorashooyinkii Soomaaliland ka soo qabsomay waxaan idinka codsanayaa haddii tihiin todobaad xubnooda maanta chaaniska aan isla kulmay inaad dhistaan oo soo diyaar garaysaan maxaa challenge in hor yaalay maxaynu kaga baxaynaa qaran ahaan komishanka qaranka sidee loo xoojinayaa maamulkiisa ismihiisa taabarkiisa fishankiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland ugu bishaareeyay in doorashada shirgudoonka golaha wakiilada iyo maayirada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland si guula qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu soo dhammaan doonto shacabiga waxaan u bishaareynayaa sidaan ku talagalay haddii la yiraahdo doorashooyinka haray ee maayirada ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono jeermaanka baarlamaanka ilaahay idinkii inay ku dhammaan doonaan nabadda nabadeeda iyo sharafta iyo midnimada iyo walaal adigu qaaday iyo walaal adigu qaaday taasaan ku shaqeynayaa inaanu helo iyadana xisbiyadana taasaan u soo jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray shacabiga kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland shacabiga kala duwan waxaan farayaa inay halkaa ka sahayaan wadanimadooda qaranimadooda
إن جوشها سي وضع مركو قلب جين مذهب مركين وحوض لا يرحي مركين هو إيه هو اسمه هنبا خرنا وسي مرينا مركين خلافتنا تبين ورعينا شعبنا وحلا إنه وضع يهونا جهل سيات كيو رضوان عديد إسماعيل أكيد وربهين تقرن كشموريد الصومالي الآن حرونت قصر جمدحت وجدا.